amni darrada ka socota guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda ee fadhiga dowladda ah, waxay muujinaysaa tabaryarida dowladda iyo aragti la-aan ku salaysan sugidda amniga iyo xasiloonida dalka. Arrintaas wax badan baa Soomaali badan oo mas-uuliyiin uu sheegtay oo ka mid yihiin hay-adaha dowladda qaar ka mid a iyo waxgaradka Soomaaliyeed guud ahaanba. Waan arkaynaa waxa dhacaya shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan, inay ammaankooda sugtaan, inaanay isku hadlaynin cid mas-uulka ah inayna jirin bay muujinaysaa. Dowlad shaqadaas qabsanaysa inayna meesha joogin bay muujinaysaa. Madaxweyne xasan sheekhna waxaan kula tali lahay inuu xilka ka qaado dhammaan amniga waxa u maamulo, ama ha ahaadana siyaasiyiin, ama ha ahaadana saraakiil. Haddii aan baas yeelinna, isaga ayay dadka ugu geli doonaan biyuhu. Intaas ayaan ugu baaqaa kati dafo, aqoon dafo, xilkasnimo la-aan iyo mas-uuliyad dafo ay dowladdu ay leedahay ayaan u arkaa. Sababtoo ah wax socotaan wax badanna waanu sheegnay, waa ku celcelinay. Amnigu ma aha sida ay u haysaan mas-uuliyiinta dowladda maanta hogaaminaysa. Talada inay lala wadaago way diideen, shacbiga inay kalsooni ka kasbadaane uu la shaqeeyo way diideen. Ciidamada amniga qaranka in daryeelkooda laga fikiro oo meel la saaro xanaanadooda, kuwa hawsha ku jira iyo kuwa dhintay, qoysaskooda iyo kuwa dhaawacanba, waxay ka mid tahay diiradda ugu muhiimsan ee kalsooni ay ku qaadi karaan ciidanka iyo maaragtay hoggaankooduba. Arrimahaasoo dhan markii laisku duubo ayaa sabab u ah in amnigii la sugi waayo, in shacbigii Soomaaliyeed maalin walba uu dhiigbaxayo. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqi lahay dhiig joojin degdega si loo helo ummadda Soomaaliyeed in u wada kala kacdo sida xaaladda siyaasadda dalka iyo amniga wax looga bedeli lahay ee aan lagu hadlaynin nimanka halka sana dalka maamulayay. Aad arkaysaan maxalka hoostooda intii ku qulqulayo, ummaddoodina baabaayso, maalin walbana saxaafadda la taagan. Guul baanu gaarnay iyo amnigu waa sugan yahay iyo dalku waa hagaagsan yahay. Wax badan baan ku celinay.